ugana dul qaadanmayna cid kastaba ha ahaatee cidda Soomaaliland wax yeelaysa marnaba u dul qaadanmayno. Aamiin. Runtii guul aad weyn aan idinku hambalyeynayno oo maanta dee midhahan nabadan la harsanaya intii markaa xasuusan iyo intii markaa ka dambeysay ee dhalatay ee dee taariikhda haysaaba dee ay xasuusan yihiin markaasi guushan la harsanaya in ay tahayuun mid dee SNM iyadu ay ka dambeysay. Haddaba markii uu dagaalkii dhammaaday Cabdiyo ee laga guuleystay taliskii Siyaad Barre, ma xasuusataa muxuu ahaa markaa qorshihii SNM? Maxaase laga dhaxlay bay kula tahay halgankii SNM? Dee marka laga reebo dee guushan aynu harsanayna ee dee nabadan aynu ku noolnahay, muxuu ahaa qorshihii markaasi ugu weynaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore dee wax weyn aamina waa laba qaybood. Marka la yidhaahdo halgankii SNM iyo guushii laga gaaray ciidankii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, maxaa laga dhaxlay? Marka la yidhaahdo, waxaan odhan karaa waxa laga dhaxlay dee qiimo aad u weyn bay leeyihiin. Waxaa laga dhaxlay waxaa maanta nabadda Soomaaliland ay haysato, iyo dowladnimada, iyo sharafka, iyo ardayda, iyo lacagta, iyo barwaaqada, iyo dowladnimada. Dee sidaa isu lisaysa qof waliba caanaha uu cillada la jiifo, cillada ku dhamayo, ayaa dee laga dhaxlay. Halgankii taas buu dhalay, dhaxalkiisina taasuu noqday. Waxaana geela loogu heesaa ninba hees geela, mala adigu geela ma taqaanide? Geela waxaa loogu heesaa nina dhaqashu kugu dhabar jabay, nina dhuunu ku dhex jooga. SNM dee raggii dhaqashada ugu dhabar jabay bay ahayd. Raggii maka dee ka dhargado meel walba dee foog ka dhisto oo dee dhuun isaga dhex joogaana waa jiraa, oo dee waa ragga guusha loo dhaliyay. Waxaanad moodaa maanta raggii, run ahaantii marka la eego dee hogaamiyeyaashii SNM ama saraakiishii, dee rag badan baa madax ka noqday Soomaaliland, sida dee Muuse Biixiga imika madaxweynaha oo kale waa saraakiishii dee SNM ee halgankii aad iyo aad iyo aad ugu soo dhabar jabtay buu ka mid ahaa. Raggii weliba galbeedka Hargeysa dee guulaha waaweyn ka soo hooyay buu ka mid ahaa. Maxay ahaytoy ninkii loo jeeyay Maxamuud Maxamed Siilaanyo, wuxuu ahaa hoggaankii ugu waqtiga dheeraa SNM muddada aan u maleynayo ilaa 8 sannadood hoggaanka SNM u soo hayay ayuu ahaa. Markii dambena dee madaxweynihii Soomaaliland buu noqday, isaguna waxyaabo badan buu qabtay oo dee madaxweyne waxyaabo badan qabtay buu ahaa. Laakiinse waxa ka reeban labadaba mid baa ka maqan, labadoodaba mid baa ka maqnaa. Labadaba midka ka maqani waxa weeye SNM ayaanay sumaddii ay lahayd u soo cindey. Ilaa SNM sumad bay lahayd. Dadku wuxuu ahaa SNM iyo Soomaaliland buu dadku ahaa. Dad reer Soomaaliland buu ahaa dowladdan Soomaaliland baa u dhalatay. Dadna ragna dee SNM buu ahaa, wuxuu ahaa raggii guusha dhaliyay. Markaa dee raggii guusha dhaliyay unbay ahayd inay sumaddii ay lahaayeen inay dee meel gooni u dhigaan bay ahayd. Oo ninkii su'aasha iyo Cabdiyo, afkaygaad kala baxday waxay ahayd, waxaan ku weydiin lahaaba madaxweynayaashii Soomaaliland xukunka soo qabtay, macnii 3 kamidaba ayaa iyagu SNM ka mid ahaa. Marka su'aashaan doonayo inaan ku weydiiyo waxay ahaydba, ma kula tahay in ay xaqii iyo qadarintii ay inaga mudnaayeen dee geesiyaashii aad ka mid ahayd ee SNM intiina ka nool, macnii in ay heleen xusuustii iyo xaqii iyo qadarintii ay inaga mudnaayeen miyay kula tahay? Waa su'aashaan doonaya inaan ku weydiiyo, adaaba jawaabteedii waday, halkaa ka sii wad. Waxaan u maleynayaa aamina waa si fiican, waa runtaa
عبد الرحمن احمد علي وجوه الريي وهوغانكي وجوه الريي اس ان ام مدحوينه سومالي لاند مدحوينه كان نقضي اها اها نينكي كو غوليستي قبشدي دولتي محمد سياد بريب افجنبيدي وقويغا لاغا قبسداي نينكي كو غوليستي اس ان ام هوغانكا ماركا وهي اها iyo maxamuud maxamed siilan iyo isaguna ahaa hoggaankii ugu waqtiga dheeraa ilaa 7 sanadood ee SNM soo hoggaaminayay markii labaadna madaxweynihii saddexaad noqday iyo muuse biix cabdi oo isna madaxweynihii afraad maanta ah oo kursigana maanta fadhiya saddexda nin oo SNM ho waaweyn ayaa maxay ahay toy madaxweynayaal noqday waan igan ku sheegaya Cabdiraxmaan Axmed Cali runtii وقتي جاس عبد الرحمن احمد علي وحن اوران كرا وح وقتي مهلين او عيد بو حقوقه بتو مهلين سابتو تي مدير بو حيلك هيي ماركي دنبنا دينع كلو يسربي اسغا انت اسبان كيو غود بيا انتي او سومالي لاند مدحوينه كا اها سومالي لاند قلاواسه يو اسكو هورماد يو هوله فرا بدن ايي كو جيرتي ماركا سداس بو اسغو وقتيسي او كو دمهيستي laakiin guushiisi iyo halgankiisu waa horeeyo ninkii ku guuleystay wadanka ayuu ahaa isaga intaas baan ku dhaafayaa ilaa in xariista jannada siiyo waana dhintay ilaa in xariista jannada siiyaan leeyahay nin halgamaad buu ahaa waxaan u soo aan u soo daadagayaa labadan madaxweyne dambe horta wax badan bay dalka iyo dadka u qabteen labadan nin madaxweynayaashi siiba siilanyo dad wax badan buu dalka iyo dadka u qabtay laakiin SNM abaalkii ay lahayd demay ka helin marka la ilaaha aan leeyahay may ka helin dad badan oo SNM ah oo wuxuu qabtay waa jiraan nin de ciidamadii SNM ahaad oo caafimaad qabay oo sarkaal noqday ama xidiga qaatay ama darajo qaatay de wax qabad lama oran karo kaas wax qabad de ma waa nin marka horena askari ahaad oo de askarinimadiisii de askari soo ahaad oo de nin askari oo halgamaya soo ahaa markii dambana ciidamadii Soomaaliland ka mid noqday markii dambana darajadii dadku qaadanayay uu ka mid noqday markii dambana xilalkii dad kaba loo dhiibay ayuu loo dhiibay uu ka mid yahay kaas isagu waa taas oo lama oran karo de waxba la siiyay lama oran karo laakiin wax la taaban karo oo xitaa maxay ahay toy anigu imi ka de gudoomiye SNM goolka tog dheer baan ahay xitaa wax la taaban karo xafiisyadii SNM isbeddelaha ay ku sameeyay ama wax miisaaniyad oo muddo karo oo imika de la taaban karo muuqda de lagama hayo marka de waxay noqonaysaa maxaad oran lahayd fariina ee aad oran lahayd in aad ku kordhin lahayd inay u qabtaan SNM waxaan oran lahaa horta marka hore de ilaahay uu baa qofka wuxuu ku duxinayo wuxuu ku duwayo intaaba de waa la hadlayna waxbaanu intaa ku leenay markaanu bidhaantooda aragnay iyo maraanu kiliibka kala hadalay iyo maraanu saxaafada kala hadlay intaaba waa la hadlayna laakiin waxaan oran lahaa codaan wax qabadka SNM ma aha askari darajo siiseen ma waxa jooga ki baara layska waxa jooga ki labada lugoodba gooyeen waxa jooga ki gacmuhu gooyeen waxa jooga ki caloosha dhinaca ka kaaji waxa jooga qaar aan xiniyaba lahayn oo xiniyuhu gooyeen waxa jooga qaar qooruuba gooy waxa jooga qaar goblamay oo laba inan lahaa oo labadoodii inan ku dhintay waxaan garanayaa islaanta labada inan dhashay labadeedii inanba ku dhintay goblanka ee meel iska fadhida ka afarta inan lahaa afartiisii inanba ku dhinteen baan garanayaa oo xafiiska igu yimaada marka hadii SNM waxay u baahan tahay taariikhdii SNM de in la ururiyo in la ururiyaabay u baahantay in wax qabad dhab ah oo la taaban karo la sameeyaabay u baahantay xafiisyada SNM in la daryeelo oo daryeel muuqdo oo cad oo aan been ahayn lagu sameeyaabay u baahan yihiin in miisaaniyad loo sameeyo ayay u baahan yihiin kab in loo sameeyaabay u baahan yihiin in cidii laga daryeeli kare ee dalka gudihiisa waxba laga qaban kari waayo dabad loo diro oo lala kaashadaabay u baahan yihiin waxa jira de 30 sanood oo inuu dalka lagu jiray 30 sanood barra karsaasi ku jirtaa jira aniga ay garaaba de kamida aniga ay gan caawa kula hadlayaaba kamida 30 sanoodba de way ugu jiraan 30 sanood qaar far badan bay ugu jiraan
halkii kaaga jirtaa in rasaastu halkii kaaga jirtaa in abdi rasaastu de dhowr meelood bay iga jirtaa lugaha iga jirtaa gamcaha iga jirtaa dhowr meelood bay iga jirtaa kaawdeey marka waxa weeyaan anigu de marka la yiraahdo iska ma waan ka waasaday iska ma baan saari kari waayay ama sadaa dib badan ba waanay ugu hayno dabana isku kaaki inteeda de ninka naafada baan hor isku kaaki inteeda iyo qalitaanka dambaan de ka waasanayaabo ka baqanaya marka marka waxa jira de qaar imika ay dib ku hayso oo ay sodon ka sanadoodna dib ku haysay oo de ay waxan kuuri ama xamdullaha fadhido ama miska fadhido ama sambabka fadhido ama feera fadhido oo ayaa jira qaar lugala baa jiroon xoogsan karay qaar baara laysa jira qaar gacmala baa jiro ku gaboobay oo sodon ka sanadood marka waxaan leeyahay taariikhdu waxbay qortaa taariikhdu haydu sheegto cid kasta oo xil haysa waxaan leeyahay ha loo soo jeesto SLM taariikhdeedina dib ha loo eego ha la ururiyo xafiisyadooda ha la dhiso bajet iyo dhaqaalaha loo sameeyo cidii dalka gurihiisa waxba laga qaban waayana waxaan codsanayaa in dabada loo diro anigu taasaan kula talin lahaa madaxweynayaasha iyo cid kastoo xil haysa waa baaq runtii aad u wanaagsan oo u baahan in la xasuusiyo oo aan marnaba aanay qalbiyadooda aanay ka bixin madaxda wadanka markaasi maamulaysa ama ha noqdo madaxweyne ama ha noqdo mid wasaarad haysta ama ha noqdo ka wasaaradda caafimaadka dhammaantood in ay xasuusnaadaan iyo weliba dee shacbiga reer Somaliland-ba qiimaha markaasi ay SNM leedahay in xuquuqdoodii la siiyo in la ogaado in miisaaniyad loo dejiyo runtii waa mid meesha ku jirta oo loo baahanyahay mar walba in la xasuusnaado runtiina aad baad ugu mahadsan tahay in aad markaasi aad soo bandhigtay oodna xasuusisay in badan oo qurbaha joogta u baahan in la xasuusiyo iyaga laftigoodu ay tahay inay qayb aad u weyn ay ka qaataan miyaanay kulaahin cabdiyo aad iyo aad waxaan ma aamina waxaan idiin sheegayaa aad iyo aad dadka reer Soomaaliland ama qurbaha jooga ama gudaha jooga maanta SNM waxay ka mudan tahay aad iyo aad bay waxay uga mudan tahay qiimo ninkii garanaya qiimay ka mudan tahay nin kasta oo maskaxdiisu taam tahay oo reer Soomaaliland oo garanaya SNM qiimo weyn bay ka mudan tahay qiimaha ay ka mudan tahay waxa weeye nin kastaaba wixii uu tabanayay hadday xornimo tahay hadday lacag tahay hadday sharaf tahay hadday madax banaani tahay ayuu helay waxaanu ku helay wuxuu ku helay qiimihii SNM iyo halgankii SNM iyo dagaalkii SNM iyo geesinimadii SNM ay bilowday ee ay kaga guuleysatay ciidamadii kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayuu ku helay maantana waxaan leeyahay kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dabada jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa wasaaradaha jooga iyo madaxweynayaasha iyo kuwa dambe qaban doona iyo kuwa xisbiyada mucaaradka wataba waxaan leeyahay war ha la ixtiraamo kor ha loo qaado ha loo sameeyo cid kasta samafal ha u samaysan ninka SNM ee la arko ee dayacan ha laga qaado dhulka madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay waxaan baaq ugu jeedinayaa aan leeyahay madaxweyne waxaad yeeshaa SNM baal dahaba ayay iska daa Soomaaliland oo kaga jirtaa jabhadihii halganka galabay baal dahaba kaga jirtaa aduuna nin SNM oo qiimo badan baad ahayd maantana aad madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inaad SNM aad ugu soo jeesato inaad miisaaniyad qiimo leh u samayso inaad raggii SNM wixii maanta ka nool ee wax tabanaya ee wax qaba ee dhibaataysan inaad ku dadaasho sidaa dhibka ugala dabaalan lahayd sidaasaa adigana baa garoonkaaga iyo wejigaaga akhriya wadigaaga adduunkuba uu ku hagaagayaa qofkuna taariikh buu ka tagaa adduunyada waa laga tagayaa laakiin qofku taariikh buu ka tagaa waxaanu leenahay adiguna taariikhda wacan baanu kugula talinaynaa waxaanu ku leenahay SNM hoos u eeg xafiisyadoodii dhis hagaaji miisaaniyadooda hagaaji cid guddi u samee samaysa in lasoo tiro koobo lasoo naaqisho la helo ciddii dhaawacahayd iyo ciddii jilicsanayd iyo ciddii goblanahayd iyo ciddii aan maanta waxba qabsan karayn iyo ciddii u baahan in laga daryeelo hub ku jira ama rasaas cid soo tiro koobto soo samaysa u samee ciddaas wax yaroon badnayn baa ku bixi doona
intaas adigana waajibaadku kaaga dhacay magacana aad ku helaysaa akhriya adduunka ba madaxweynaha baaqaasaan u diraya runtii waa baaq aad u wanaagsan oo aynu jecel lahay in ay xusuusinta maanta aynu xasuusinay in waxyaaba badani ay isbedeli doonaan runtiina aad baad ugu mahadsan tahay sida sharafta leh quruxda badan ee aad markaasi noo xasuusisay dhammaantayo qiimaha markaasi ay Soomaaliland ay ku leeyihiin S N M ee aan marnaba la ilaawi karin. Ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa Cabdiyo, maxaad oran lahayd iyaga qolooyinkan aad mooddo in ay ilaabeen dhibkii lasoo maray, geesiyaashii u geeriyooday, dhiiggii u daatay, xornimadan aynu maanta iyo dee nabaddan ay harsanayaan, qolooyinka ilaabay ee iminka qabiil iyo waxaan loo jeedin iyo midnimo dambe iyo wax kale iyagu markaasi ku meeraysanaya qolooyinka iyaga maxaad u diri lahayd baaq noocyaad u diri lahayd iyaga bismillaahi raxmaan raxiim aamina waxaan u malaynayaa horta intaaba baaqa waa u diraynaa waxa layidhi dhagi ilaahay waan yaabaan waansan waxa weeyaan maanta Soomaaliland uma baahna waxaan u diri lahaa marka hore waxaan leeyahay ilaahay ka yaaba dadkan qabyaaladda iyo ninjeclaysiga iyo qolonimada ku nool ee maanta Soomaaliland ka dhex wada waxaan leeyahay ilaahay ka yaaba kuwa dowladda Soomaaliland deeqi laadahay ee meel kale waxaan qaltaagayana waxaan leeyahay idinkana iyagana waxaan leeyahay ilaahay ka yaaba mar labaad ilaahay ka yaaba baan leeyahay war ninka Soomaaliland maanta wax ka waayey ee ay ku filan weyday meel kale waxba ka heli maayo ninka ay qarannima ku filan weydayna qolonnimo waxba ku heli maayo waal qolonnimada ha layska daayo baan leeyahay wixii qarannimo lagu waayo qolonnimo lagu heli maayo baaqaan dirayaa waxa weeye waxaan leeyahay qarannimo iyo qolonnimo meel ma wada galaan qarannimaa wax lagu helaa SNM qarannimay ku gaadhay wax cid kasta oo guul gaadhay oo dowlad samaysay oo wax qabatay oo lagu naalooday oo sharaf yeelatay oo midheedii la cunay oo la cabay waxay ku gaadhay qarannimo qarannimadaasunba wax lagu gaari karaa qolonnimonina wax ku gaari maayo wasiirna wax ku gaari maayo maayarna wax ku gaari maayo madaxweynena wax ku gaari maayo nin ganacsadiina wax ku gaari maayo askarina wax ku gaari maayo mid saldhig joogaana wax ku gaari maayo qolonnimo waxba lagu gaari maayo qarannimo wax lagu gaaraya waxaan leeyahay qarannimada ha la ilaaliyo oo isku duubnida ha la ilaaliyo oo dowladnimada Soomaaliland ha la ilaaliyo oo wixii Soomaaliland laga waayey laga heli maayo dowlad kale wixii Soomaaliland laga waayey dowlad kale laga heli maayo meel kalena laga heli maayo Soomaalilandnimadu waa dhiig maaha wax ayaara malaha ragga qaar iyo dadka qaar maanta waxay la tahay iyo caruuraha yaryara dhallinyarada ee meelahan joogjooga waxay la tahay inay Soomaalilandnimadu wax duleed laga soo qaaday tahay maaha wuxuu yidhi waxaan soo xasuustaa ninkii la odhan jiray Xasan Garabay ayaa dagaalkii 77-kii ayuu gabiyey gabay buu tiriyay Xasan Garabay waxaan soo xasuustaa gabaygaa saacad walba waan soo xasuustaa wuxuu yidhi hal buu ku soo qaaday gabayga hal wuxuu yidhi gugay dhalatay geel lagu xuliyey xadhigga loo gaabi guga xigana goofaadhiyay gobolka doondoona guga xigana uurgubun gubcoy goola u horeeya guga xigana gaameelad iyo dhogorta qaar gooya hasha goraya iyo qaalintaa gabaygu sheegayo gugay gaban ahayd ay hooyadeed ama gujaynaysay iyo maalinkay goysay ay gooni uga baydhay markay goysay gaameelada ay dhogorta gaashaysay iyo gugii ratiga loo ganfay ay goray argoonaysay intaasoo gubnaan lagu waday yaa lagu galoolaayay gaajada ma bi'iseen haddaan loo gudnaan jirin buuri gobonnimadu waa guud saro taa ka guda weyna ragga guurtidiisiyo ilaa geesi lagu laayo waa geedan soo bixin ilaa dhiig ku gorraabu war waxaan leeyahay Soomaaliland ragga moorayaan duleed laga soo qaadow Soomaaliland dhiig baa ku dhintay rag baa ku dhintay rag geesiyaalaa ku dhintay waa la muquuniyey dhiig baa ku gororay waa lagu dhintay xiniyaa la isula tagay waxaa ogeydeen baa ka dhacay ragga aad mooday inay sanduuq ku jireenow Soomaaliland sanduuq lagama soo saarin qarannimay ku dhisantay qarannimaa lagu dhisayaa qarannimay ku dhisnaan kartaa midnimay ku dhisnaan kartaa
نين شعليسي إيو قبيالد إيو قرمون إيو قف ميل كلاو حنقل تاقي كما نسنان كرتو وغانا دول قادن ما إنا عيد كستبها آهاتي عيد سومالي لا وحيي ليسا مرنا بو دول قادن ما إنا وحنو لانا هاي ونباقو درينا وار سومالي لان هلا إلاليو شعب كرير سومالي لان ودولة دينا إيمان سادة عيدا مرا وحنو لانا هاي كودا بارضايقا أنه مانتا هول قبابان ونهوي تالما هاي نيه دي هداي إنوغو صوحما تنين والبا دنبا إنوغو ودا حيسا تا هداي إنوغو صوحما تو مكالا حوق يريب وإنو يسوغو يمانينا لكن وحانو دين شاقينا مانتا نيكا چيدة چوغا إيا نيكا سرقال چوغا ماشا وحانو لانا هاي إذن كا حلقو دين حيسا قرن نبدا سوال لان هلا إلالي بانو لانا هاي إيا غرا باقا سانو درينا دادكا آدي آدي آد بانو درينا باقا سانو يغنو درينا een waruntii waa hadal aad iyo aad u muhiim ah oo wanaagsan dad badani ay wax ku qaadan doonaan Cabdi Duran Hassan gudoomiyaha SNM gobolka Togdheer magaalada Burco runtii sharaf weyn bay ii tahay aniga inaan maanta aan halkan ku gula sheekaysto wareysigan ka qaado iyadoo taariikhdu ay aad u dheer tahay aad baan kaaga mahadcelinaya sida wanaagsaneed programka iga la qayb qaadatay aad baad ugu mahadsan tahay aad iyo aad iyo aad baan aamina kaaga qaadaya aad baan kugu mahadcelinayaa waa aad noo kugu salaamayaa waa tahay intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Haldoor Show ee maanta uu igala qayb qaadanayay marti uu igu ahaa Cabdi Duran Hassan oo isagu ah gudoomiyaha ururka SNM ee gobolka Togdheer magaalada Burco runtii programo aad u qurux badan aad u fara badan ayaan idin soo wadaa oo taxana ah hadii aad jeceshay markaasi in aad daawato please subscribe leave a comment and thumbs up aad iyo aad buu mahadsantihiin